xafladan ayaa ahayd mid lagu daahfurayey saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, kaasoo muddooyinkii dambe uu ku socday dhisme. Xafladda furitaanka saldhiggan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa wasiirka amniga dowladda Puntland, wasiir dowlaha arrimaha gudaha dowladda Puntland, iyo taliyaha qaybta Boosaaso. Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay maamulka gobolka Bari iyo weliba duqa degmada Boosaaso. Run ahaantii, ka degma ahaan farxad gaar ah bay noo tahay inaanu maanta halkan ka isugu nimaadno furitaanka saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Run ahaantii saldhiggan waxa weeye waa saldhig casri ah, u malayn baa saldhig la mid ah inuu dowladda Puntland oo dhan uu ka dhisan yahay iyo Soomaaliya idilba. Waxaana keenaysa baahida loo qabay in saldhigga noocan laga dhigo oo ah saldhigga ugu shaqada badan Boosaaso iyo deegaanada Puntland. Buliis ahaan anigoo ka wakiila taliyaha buliiska iyo qaybta Bari dhammaanteed mas-uul u ah, waxaan ugu horeyneynaa iyo ballan qaadeynaa sidii guriga loo qurxiyey inaan u haynayno. Waxaan ballan qaadeynaa inaan anagu ku joogtayn doono saldhigga waajibkii ka saaran. Waxaan ballan qaadeynaa inaan ummadda siday tahay ugu adeegno. Waxaan ballan qaadeynaa markay saddex bilood joogto ama lix bilood joogto inay mas-uuliyiinta soo booqdaan oo arkaanin sida xaashu u soconeyso. Midda labaad, guddoomiyaha degmada ugu mahadcelinaynaa inta qaybta uu ka qaatay oo muhiimaddeeda leh, aad iyo aad baan isagana ugu mahadcelinaynaa. Wasiirka amniga iyo annaguna waa soo haraynaa, inta kale haddii aan laydmo gadaal uga wada hadli doonaa. Waa furaynaa qofkii joogay oo maskaxdiisa gadaal u celiyo saldhiggu wuxuu ahaa maalintii la dhagax dhigayey markii la duminayo dadku waxay qabeen jawaab waxa weeye ama kaayagana naga dumisaan, mid kalena aysan dhismin baa dadka qaybtooda ay lahaayeen. Waana waa saddex nuqdood inaan aan ka hadlo. Mid waxa weeye sida mas-uuliyiintu sheegtay waxa weeye sustainability-ga, waxaanu inay sidooda ku daaimaan, waxaanu inay sidooda ku daaimaan shaki weyn baa igaga jira. Waadna arki doontaan intaa meel ha lagu qoro beri. Hadda hoolkan waa qolkii shirarka, waa nadiif, hal nambar kuma qorno. Habruu qalinkii ku calaamadsanaa oo nambara waa halka kusii qoran doonaa. Waxaasoo dhan wada nambar bay noqon doonaan, waxaasoo wada magac bay noqon doonaan. Cid ka tiraysa iyo cid ranjaysa aan hadhow dib loo arki maayo. Waxa weeye in uu waxaan intaanaanu haysanaa Soomaaliya meeluu ka dhisan yahay ma jiro. Hool Soomaaliya ma jiro. East Africana waxaan kula jaalajigrayn karnaa. Marka deeqda rabaaniga ee dadaalka lagu keenay, dadnimada lagu keenay, mas-uuliyaddeeda ilaalinta waxaa iska leh taliyaha saldhigga. Waxaa maanta farxad u ah dowladda Puntland, ee uu hoggaamiyo madaxweyne Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne xukuumadda Axmed Garaash. Runtii dowladda oo dhan dhammaanteed iyo shacabkaba waxaa farxad maanta u tahay inuu furmay xariga laga jaray saldhigga u weynaa Puntland, runtii oo heer casri ah u dhisan oo ku soo biiray saldhigyada waaweyn. Saldhigga quruxda badan saynu ku ilaalin lahayn oo loogu hayn lahaa qaabka uu yahay, loo dhaqaalayn lahaa, aad baan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada weynahana oo aad u firfircoon dowrkiisii qaatay oo uu nadaafadiisa iyo dayacyada yaryarka ah, hadday biyo go'aan, hadday korotadu ka xumaato, hadday meeli dilaacdo, waxaa inuu isagu gacanta ku hayo, usan cidna ku hadlayn. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Sidaasi la mida waxaan isagana u mahadcelinaynaa taliyaha qaybta gobolka iyo taliyihii saldhigga, iyana ballan qaaday adkaynta amniga. Horta kow, waxay u baahan tahay amnigeeda in la adkeeyo, ciidamo ku filan oo adkeyn kara amniga in la helo. Waa ay ballan qaadeen oo uga mahadcelinaynaa. Waxay kaloo ballan qaadeen habsami socodka shaqada, daar qurux badan in la dhiso oo shaqadii la rabay lagu gudan waayo macno ma samaynayso. Waxaynu wada aragnay oo aynu indhaheenna ku aragnay qayb walba ay u baahnayd shaqo saldhig inay ku dhammaystiran tahay. Saldhiggan ayaa qayb ka ah saldhigyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
cabdicasiis cadaani maxamed cnn somali tv magaalada boosaaso.